gartay ee goobta lagu dagaalamay magaalada waa ka intee waa xaruntii gobolka ama madaxtooyada maamul goboleedka jira state ee ku taalla albaab hore ee lama galay haye marka wana saas waxu dhacay maxaa dhimasho dhaawac oo jira dhimashada waa hal dhaawac ana waa mid xabo ay soo laayay oo aad iyo aad u fudud oo haddaba socda dhinkiisa qabsaday oo dhinkiina idinku ah iyo xilli kale dad ba dhinkiina waxa dhintay waxa dhaawacmay marka tirada dhimashada labada dhinac ayay isugu jirtaa waayahay da waxaa leedahay maxaad noo kala saaraysaa soo idinkii dagaalay ma waxay ka dhigantay inaad heshiiseen waxaad xustay in weerarka idin kula soo qaaday maxaa keenay in idinla soo weeraro waxaa keenay maamulkii hirsabeelle ee meesha ka talin jiray gobolka ka talin jiray ayaa weli buusan la waxaa la yidhi wax qaadista u bartay kanigista waa ku dhibma garab hadalladaas ay noo dambeeyeen maxaa sababay dagaalka maanta oo aad xustay in idinka weerarka idinku bilowday sababta keentay maxay tahay sababta si cisa keentay waxay tahay nimankaasi waxa jirta salad guuradii maamul goboleedka iran state oo ku beegan 12-ka bisha tobnaad 2024-ka inay carqaladeeyaan oo argushaan darteed ay u sameeyeen waxaa runtahay shartii bisha marka xisabeed la qabsanaysay munaasabadeeda meel kasta way ku qabsatay dubalka iran in dooraha ay kaga qabsatay inba cayimad annagoo saan doono uma dhaqmi karna annagoo awooddeeda la inaanu ka hor istaano ayaa waxaan diidnay qalqal iyo dhibaato inaanu dalkayaga gelin farahaan ka qaadnay waayahay waxaan ku weydiinayaa maamulkiinaan aad ugu yeerteen hiiraan state ma dad iska soo socda oo guryahooda habeenkii u kala hooyday ba mise xarumuu leeyahay dunida nidaam maamul waa la garanayaa marka qaabkee ba ku dhisan tihiin yaa idin ogol idinku anagu waa shaqo waay meel kastaaba way ka jirtaa qof isaga dalkiisa gaaraa wata
waxaan ku yidhi dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku magacaaban gobolka Hiiraan oo ka shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliyan ay aqoonsan tahay markii soorana lagu dhisay heshiis dhinacyadu ay isla ogolaayeen maamulka aad ku aad wadoodaan xagee buu ka shaqeeyaa madduurka kaliya ka talinaysaan waa maamulka oo ka talinaysaa wuxuu ka talinayaa dalkiisa iyo dadkiisa ku talinaya kun ee waa sax maamul goboleedyada ay jiraan dadkan isuma qasbo أنا إلينا ما سعوشو ما أنتي لا عاسين مثلا ماشي على هالشغل ولا إلا ما أنت ما أنت عاطف كديرة تكتسو تيرا ويدو مرايات ويتقيني وين مرقبة كتهاي حتى أنا تشوف ما كاسو واحد ما كشيء سيري برا نقول عبينا عبشان يمين إيه واحد كبرت مثلا قالوا أنا وأنا ما أنا ما أنا بسلم والله أنا وأنا ما كيل الدنيا وحنا بوصلنا إيه آية هاي جا إيه مستقبل كيا جا أنا كتلنا وأقول لا فيا ما كسو مايا جارهان ما بت bangi ugu wanaagsan ee noqday 2024 waa Premier Bank. Premier Bank! Ambalio! Waan ambalyeneyna, waan bogaadineyna. shirkadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee Somali Business Award ayaa munaasabad ay ku abaalmarinaysay shirkadaha ganacsiga ugu fiican sanadka 2024 waxay xalay ku qabatay magaalada Muqdisho xafladan oo soo qaban qaabisay madasha Somali Business Award ayaa waxay ku bixinayeen in ka badan 200 abaalmarin kuwaas oo ku kala guuleysteen shirkadaha ganacsi iyo xarumaha waxbarasho kuwaas oo loo aqoonsaday doorkii wanaagsanaa ee ka qaateen horumarka dalka munaasabadnu si heer sare ah loo soo agaasimay waxa ka qayb galay xilibana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wasiir ka tirsan xukuumadda mas'uuliyiin ka socota rugta ganacsiga Soomaaliyeed madaxda shirkadaha siyaasiyiin mas'uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale shirkadaha guuleystay ayay u doorteen bulshada kuwa ugu wanaagsan sanadka kadib codayn ku dhacday habka onlineka waxaana codayntan ay socotay muddo 2 bilood iyadoo codayeen dad ku dhow 1 milyan shirkadda korontada ugu wanaagsan sanadka waxaa ku guuleystay shirkadda Muqdisho Bawa ganacsiga ugu wanaagsan sanadka waxaa ku guuleystay Hadid Industry Group bangiga ugu wanaagsan sanadka waxaa ku guuleystay Bremer Bank warshaddii ugu fiicnayd xagga wax soo saarka dhinaca joordiyasha waxaa ku guuleysatay Shaker Fan Factory halka supermarketkii ugu wanaagsanaa sanadka uu ku guuleystay Hayat Market agaasimaha madasha Somali Business Award Tadwaan Xaaji Yuusuf oo dhah frame munaasabadda ayaa sheegay in shirkadaha guuleystay lagu abaalmariyay shaqooyinkii wanaagsanaa ay qabteen kuwaas oo sheegay inay ammaaneen bulshada adeegaha u yihiin Somali Business Awards waa sanadkii shanaad aan qabaneyno waxaana ugu talagalnay muhiimadu ay tahay in lagu dhiirigeliyo isla markaana lagu maamuso shirkadaha muteestay ee guuleystay habka loo soo xulo shirkadaha guuleystay waxay tahay codayn socotay muddo 2 bilood ah ay soo codayeen in ka badan dad gaarayo 500,000 dadkaas oo marka codayntu laba qaybo ay qaybta ugu horeysa horta ah nomination in dadka fursad aan u siin horta inay u soo codayaan shirkadu ayagu ay rabaan ama ay jecel yihiin codayntaas markay dhamaatay kadib hadana waxaan furnay face-ki labaad oo ah inaan tan voting aan sameyno aan u soo xulno category walba shirkada shirkadaha afarta shirkada ugu codka badneyd hadana nasiib wanaag caawa waa haween aad u weyn waxaana ku abaalmarinaynaa meeshan shirkadii soo baxay usoo baxay shirkadihii ugu wanaagsanaa ama xarumihii caafimaad ee ugu wanaagsanaa ama xarumihii waxbarasho isla markaana ay ugu wanaagsan sanadkan Soomaaliya mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ay ku jiraan xildhibaano wasiir iyo mad sharaf kale ayaa ammaanay shirkadihii guuleystay iyo madasha Somali Business Award waxaan rabaa markuu horeysa inaan u mahadceliyo walaalkeen Ridwaan oo runtii nin dhalinyaro ah oo barnaamijkan isku